Assalaamu calaykum. Daawad yar ku soo dhawaada Seeto Academy. Magacaygu waa Cabdicasiis Cali Nuur. Maanta waxaan ka hadlayaa power iyo energy. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka subscribe dheh, calaamada gambaleelkaana furo si aad mar walba u daawatid casharadan. Hore waxaan u soo baranay current iyo voltage. Current iyo voltage waa labada ugu muhiimsan electric circuit ama electrical engineering. Maadaama ay labadaas yihiin labada ugu muhiimsan, waxaa kaloo muhiim ah inaan baranno power iyo energy. Waxaan ognahay in lambad 100 watt ah ay kanal badan tahay lambad 50 watt ah. Waxaan kaloo ognahay in shirkadda aan macaamilka u nahay ee kulanasiisa korontada ay ku xisaabiso ama noogu xisaabiso ama lacagta aan bixinayna ay ku xiran tahay inta waad ee aan isticmaalno, inta baawar oo aan isticmaalno ayay ku xiran tahay. Sidaa darteed waxaa muhiim ah inaan baranno waxa uu yahay baawar iyo waxa ay yihiin energy. Baawar, sida qeexitaanka yar unoo sheegaaba, baawar waxaa la yiraahdaa waqtiga lagu qaadanayo ama waqtiga lambaddu ay ku qaadanayso energy ama ay ku soo saarayso energy. Macnaha lambaddu waxay qaadataa electrical energy waxayna soo saartaa light energy, soomaa. Marka awoodda ay ku qaadanayso ayna ku soo saarayso light energy waxaa loo yaqaanaa power. Marka electrical appliances-ka ama qalabka aan u isticmaalno electric-ga, macnaha home-ka, guriga aan u isticmaalno sida lambadaha, kaawiyadaha ama feerooyinka, fridge-yada, qalabyadaas oo dhan way ku kala duwan yihiin waqtiga ay korontada ku qaadan ama energy ay ku qaadanayaan ama energy waqtiga ay ku soo saarayaan way kala duwan yihiin. Marka waqtigaas ay ku qaadan waxaa loo yaqaanaa power. Marka isku qaybinta energy oo loo qaybisha time rate-kaas ka dhexeeya ama time rate-ka u dhexeeya waxaa loo yaqaanaa power. Power loo yaqaanaa. Power sidoo kale waxaa la dhihi karaa productiga ama isku dhifashada voltage iyo current. Marka voltage iyo current marka la isku dhifto waxaa soo baxa power. Sidoo kale power waxaa lagu cabiraa watt. Watt ayaa lagu cabiraa halkii watt wuxuu la mid yahay joule per second. Joule oo ah halbeega energy iyo second oo halbeega time. Marka halkii watt wuxuu la mid yahay joule per second. Marka relationship-ka ka dhexeeya power, energy, power iyo energy iyo time ayaan ka hadlaynaa. Power waxaa lagu helaa sidaan horay soo sheegnaba energy oo loo qaybsha time. Energy oo loo qaybsha time. Marka ama waxaa lagu helaa isku dhifashada voltage iyo current. Isku dhifashada voltage iyo currentina sidoo kale waxaa lagu helaa power. Marka sidee iskula xiriiraan ama sidee u noqday power productiga voltage iyo current? Waxaan ognahay hore waxaan u soo marnay in voltage uu la mid yahay energy oo loo qaybshay charge, change of charge oo loo change of energy oo loo qaybshay change of charge. Current sidoo kale wuxuu la mid ahaa change of charge oo loo qaybshay change of time. Change of time. Haddii marka labadoodan la isku dhifto, kan iyo kan waa isla baxayaan, soo maa. Marka meesha waxaa ka soo baxay change of energy oo loo qaybshay change of time oo intii la mid ah. Sidaas iyaduna loo dhahay product voltage iyo current. Marka power labadaas qaacida lagu helaa. Waxaa jira marka sharci kale, sharci sheegaya lambada lagu siiyo. Lambadan waa 100 watt lagu dhahay. 100 watt maadaama ay tahay goorma ay 100 watt soo saaraysaa
goorma ayay 100 waad qaadanaysaa. Marka waa inaad xisaabi kartid ama aad kala saari kartid in baawarkan waa la qaatay iyo baawarkan waa la soo saaray, waa inaad kala saari kartid. Marka hore waxaan usoo marnay markaan ka hadlaynay bahalka la yiraahdo voltage. Markaan ka hadlaynay voltage, markaan ka hadlaynay inaa inta u bixinay ee positive fansina, intana waxaa u bixinay b negative fansina. Soo maal voltage intan sana. Marka voltage kan wuxuu lamid yahay waa voltage ka a b, anana soo maal voltage a b wayna. Soo maal voltage a b, voltage a b wayna. Haddii marka karantiga maraya meeshaan uu yahay i oo ka soo galo qaybta positive-ka ah, qaybta positive-ka voltage qaybta positive uu ka soo galo ee qaybta negative-ka uu soo aado, power-ka waxaa la yiraahdaa ila labadoodii waa positive, kan waa positive, kana waa positive. Haddii la isku dhifto voltage power-ku wuxuu noqonayaa positive uu noqonayaa. Sharciga marka wuxuu sheegaya passive sign convention wuxuu sheegayaa in markii same direction ama same terminal ay kasoo galaan, same terminal markay kasoo galaan positive positive ay kasoo gasho waa positive. Waa kanaa wuxuu sheegayaa markii current ay kasoo gasho positive terminal power-ku wuxuu noqonayaa positive, markii ay kasoo gasho karantigu negative terminalna wuxuu sheegayaa power-ku wuxuu noqonayaa negative. Sidoo kale waxaa jira sharci la yiraahdo law of conservation of energy. Law of conservation of energy waa sharci caan ah physics-ka iyo chemistry-ga lagu qaata, wuxuuna sheegaa in aan energy la abuuri karin lana burburi karin, laakiin meel laga bedeli karo meelna la geyn karo. Sidaa darteed baawarku maadaama aanan waa energy oo loo qabsho time, energy oo loo qabsho time maadaama uu yahay energy-gaas, markii baawarka laambadu ay qaadanayso la firisho, laambadu kan ay bixinayso iyo kan ay qaadanayso waa same, waa inay positive iyo negative, macnaha baawarka marki la isku daro total power waa inuu zero lamid noqdaa. Total powerka oo laambadu waa inuu zero lamid noqdaa. Laambada powerka ay bixinayso waa 100 watt, powerka ay qaadanaysa waa 100 watt. Marka labadooda markii la kala jaro zero lamid noqonaysaa. Sharcigaas intaas uu sheegaa. Marka energy ma waa maxay? Energy waa awoodda lagu qabanayo shaqo, awoodda laambadu ay ku soo saarayso, awoodda laambadu ay ku qaadanayso, macnaha wax ku qaadanayso ama energy-ga awoodda ay wax ku soo saarayso waxaa loo yaqaanaa energy. Laambada haddii ayse awood lahaalay ama energy ayse heli lahayn ma shaqaysayn. Shay kasto electrical ah oo ku shaqeeyo waxaa loo yaqaanaa energy loo yaqaanaa, waxaa lagu cabiraa joule. Marka shirkadda, macnaha shirkadda korontada nasiisa, ma aan maqalno intaasoo voltage a isticmaasheen, man maqalno intaasoo karinti a isticmaasheen, laakiin waxaa maqalnaa waad hawar ayaa isticmaasheen, intaasoo energy a isticmaasheen. Marka totalku macnaha power iyo voltage iyo karinti waa aasaasiga korontada, laakiin waxa real life-ka la arki karo ama aan isticmaali karno waxaa waaye power iyo energy, power iyo energy waa. Meeshan waxaa kaloo ku jira xoogaa yar oo adiga fanifani ku ah xoogaasi waxaa waaye, waxaa xisaabsan kartaa maanta laga bilaabo, waxaa xisaabi kartaa inta koronto oo a isticmaashay. Waxaan ognahay shirkadaha korontada bixiya waxaa jira waxa la dhaho fixed rate, oo fixed rate-ku waxaa waaye haddii shirkadan boqolkii qofkan waxay dhahaysaa haddii 100 watt qofkan uu isticmaalo waxaan ku dhifanaynaa intaasoo lacag ah, hadduu 200 watt isticmaalo lacagtu way ka yaraanaysaa intaasaa ugu dhifanaynaa, haddii uu isticmaalo 300 iyo wax ka badanna lacagtiisaa loogu dhifanayaa. Marka waxay ku xiran tahay inta waad oo adiga aad isticmaashid ay ku xiran. Soomaa adiga marka waxaa samayn kartaa qalabka ku yaala guriga sida fridge-ka, feerada, laambadaha aad isticmaalaysid, waxaa samaysan kartaa power yar ayaa soo gadan kartaa, macnaha shirkado qalab badan oo power leh ayaa soo gadan kartaa, power yar leh isticmaal ayaa soo gadan kartaa si aad nal fiican iyo qalab fiican u isticmaashid. Sidoo kale waxaa xisaabi kartaa inta koronto ee kugu soo baxday, haddaad ogtahay
shirkaddu raydka ay ku dhifato. Marka waa noloshii dhamma, adigii energygii dhammaay, macnaha korontadii dhamma xisaabsan kartaa. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gebangabeeyo. Waad ku mahadsantahay daawashada fiidiyowgan, aad iyo aad u mahadsantahay.